waxaan rabnaa in aan fursadii u dambeysay aan siino dadka Soomaaliyeed oo raba inay mashruucaan maal gashadaan. Wadaxaajoodyadaas aan ku jirno waxaan rajaynaynaa inay soo gabagaboobaan bisha 10-aad ama Oktoobar 2024 ee sanadkan, oo hadda ay naga xigto bishan aan ku jirno iyo bisha September iyo bisha kale, saddexaas bilood ee naga xigaan. Waxaan rabnaa marka dadkii sheerarkoodu qabyada u ahaayeen, dadkii sheer biiga ahaa, iyo qofkii rabo oo inuu maaragtay ka qayb qaato mashruucan, in daaqadaasi hadda furan tahay. Saddexdaa bilood qofkii rabo inuu maal gashado ay furan tahay oo lacagtiisa ku darsan karo shirkadda. Wixii ka dambeeya bisha Oktoobar, shirkadahaas hadda aan wadahadal kula jirno aan heshiino waxay noqonaysaa inay xiranto maalgashigii shirkadda, oo wixii markaas ka dambeeya aan cidna sheer laga qaban doonin. Marka waxaan rabaa dadka hantiilayaasha ah oo sheerarku qabyada u ahaayeen iyo dadka kale ee danaynaya inay qayb qaataan maalgashiga mashruuca dhismaha dekedda Garacad ama koridoorka Garacad, inay fursadaas ka faa'iidaystaan, insha Allah wada socotaan mashruucan oo ay maal gashadeen dad Soomaaliyeed, ay geliyeen maslaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii. Mashruuca intaas le'eg, isagoo aan wax taageero dabadeed ama maalgashi dabadda helayn, inuu soo gaaray heer aan leenahay deked maanta Soomaaliya iyo caalamkaba laga aqoonsaday inay tahay deked ka mid ah dekedaha Soomaaliya, oo leh jambiyadii lagu soo xiran jiray, leh kood caalami ah, haysata aqoonsi caalami ah, adduunka meel walba maraakiibtu ka yimaadaan, ilaa hadda in ka badan 40 markab ay kusoo xirteen, iyadoo maaragtay mid waliba si nabadgelya ugu soo xirtay, si nabadgelyana uga baxay. Arrintaas waxa weeye waa guul weyn. Waxaa kale oo runtii shirkadda wadaagsan, iyadoo kaashanaysa dowladda iyo shacabka reer Puntland, ay shaqo la taaban kara ka qabatay wadada isku xirta Garacad, Gaalkacyo iyo Galdhow, oo ilaa 180 kilomitir oo ka mid ah laga sameeyey shaqo aad iyo aad u fiican. Oo dadka ku safray baa og maanta waxaa dhici kara qof Garacad dan kale inuu ta subaxdi Gaalkacyo ka tago oo danihiis ka soo qabsado, isla maalinkaas soo kala wareego oo Gaalkacyo soo seexdo ka soo hoydo. Arrintaas waa awal aan dhici jirin. Runtii shaqadaasna wadada laga qabtay iyo midda dekedda laga qabtay oo iyaguna hadda weli sii socda oo meel fiican maraya. Guulahaas aan gaarnay waxay soo jiiteen indhihii caalamka. Shirkaddu waxaa la soo xiriiray dad ama shirkado caalami ah oo raba inay maalgashi ka qayb qaataan oo dekedda kusoo biiraan. Arrintaas runtii waxa weeye waa guulaha uu mashruucani gaaray dartiis. Heerkaas markii aan soo gaarnay, oo runtii tabartii dadka Soomaaliyeed oo mashruucani heerkaas soo gaarsiiyey, aan hadda marayno in maalgashi caalami ah ama waxaan la yiraahdo international investment, maalgashi caalami ah, aan u noqonay eligible, aan u noqonay ama aan u noqonay shirkad ama mashruuc u qalma inuu helo maalgashi caalami ah. Runtii qodobkaasna aad baa shirweynihii
asaasiyasha ama hantiilayaasha shirkadda xog loogu saaray waxaan la isla qaatay in shirkadaha nala soo xiriiray oo raba inay maal geliyaan mashruucan dhameystirkiisa iyo dhismaha wadada wadadan maaragtay wadaagsan in lala galo heshiis wadaxaajoodka lagula jiro horey loo sii ambaqaado ciddii danaynaysa qaabka annagu aan rabno oo ah inaan dhammaystirka dekedda iyo wadada inaan la heshiino si lacagtii aan gelinay oo malaayiin doolar boqolaal milyanah iyaguna ay u laba jibaaraan oo maaragtay lacagahaas lacaga ka badan ay u maalgashadaan. Arrintaas waxa weeye waxaa hantiilayaashu aada bay usoo dhaweeyeen waana laysla qaata. Haddaba maadaama mashruucani hadda uu maaragtay marayo heerkaas, waxaan rabnaa in aan fursaddii u dambeysay aan siino dadka Soomaaliyeed oo raba inay mashruucan maalgashadaan.